بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله قاليقة كسو دوادة شانل كيغا مريا رون كوكين ملك استادون كد على دي ساك جوكتين. ما انت محايدين ودا اصحابي وحايدين ودا ناس كافي كافي ايو اكون ماشي دا عط او فيس ماسك ان كسام يسان انا ما شاء الله فايدة دا انا ابضان تهي او ان هل كان لوسو كوبي كيرين فايدة دا وحا كمي دا اصحابي تنت او انا لابه نينو وجيكو كتالو اي كا قادسا marka wa markii aan marisid kadib way adkaanaysaa. marka fiiqaysid wixii tin oo aan loo baahneen way ka goynaysaa si tartiib ah. glowing way ku siinaysaa, skin lighting waaye, waa dhaldhalaalaysaa adoo dhan maasha allah. wejiga miinta lehna way ku toosinaysaa maasha allah. wejiga kag ay ka dhigtaa, fiitamiinana way leedahay. ukunta laydinkagama sheekeynayo marka maasha allah. fiitamiinada wejigu u baahnaayn wuu ka helayaa, miintana way kaa toosinaysaa. oo dadka ejka ah maasha allah hadday marsadaan baby face camal ay yeelanayaan, fiitamiinana waa ka helaysaa maasha allah tabaarakallah. kafeegana sidoo kale waa ogtihiin waa skin whitening, asagana fiitamiinan wuu leeyahay, skin whitening wuu yahay, age caring wuu yahay. insha allah marka se isugu darsaneyna asxaab, waxaan isugu darsaneyna ukunta. ani hadda waan soo jebiyey, waa ujeediin xabkeedaas meesha cad bis aan ku darsanayna haduu ilaah yiraahdo xoogaa qiyaas aha noogu jirto. marka waxaan sameynaynaa jaalaha waa ka bixinaynaa cadkaas, iyo waxaan isku darsanaynaa kafeega aan isla aragno insha allah. asxaabi, waxaan kusoo reebay in yaroo qiyaasa waa ujeediin aniga keligay waayey, wejigeyga bas aan marsanaya insha allah. haddana waxaan kusoo darayaa kafeega. ukunta inta ka hartana ma tuureysid, burka aa qasanaysid aa ku darsanaysaa. haddana ransonsona lagu jiraa burka ku badsa waaye, hadday soon ahayn xataa dhib ma lahan, ama dubane ama canjeerada ku darsane, wax la qasaarinayo jirta insha allah. haddana waxaan kusoo darayaa kafeegi aan isla soconno. kafeegan ani waa qiyaasta aan u jeclahay, qiyaastiisaan jeclahay inta aa rabtid waaye. laakiin haddii kan dhalada ku jiro uu ku yaalo, qaada haafkeeda uga darsanaysaa insha allah. waxaan sameynaynaa saas isugu walaaqanaynaa. asxaabi, hadda alaabtan aamirsatid adiga kasoo jawaabi doontid, gabadhi marsato iyada kasoo jawaabeyso maasha allah. waxaan rajaynaa inaad baroobeyn doontiin, commentigana aa kusoo qori doontiin, waxaa kala kulantiin. waa alaab hubaal ah, aniga mar walba wixii aan marsanayo oo aan soo hubiyo la idiinsoo gudbiyaa. marka haddartan cabaaran soo qasay waa ujeediin. buraashkan waa buraashkii aan ku marsan lahay. ini buraash ah haysatidaa ku marsanaysa, haddaa buraash haysaninag farta ku marsanaysa, its okay. marka soddon second camal, sorry, aan muxuu ahaay soo qasay waa soddon minute maal dhahaa afsoomaali, waa soddon sekin ilbiriqsi, haa soddon ilbiriqsi aan soo qasay, sorry. marka haddana waa marsanaynaa insha allah, aan isla aragno siduu noqdo. maasha allah asxaabteeda, saasaa u marinaysaa, waa ujeedaa umaleynaa, saasaa u marinaynaa. kadib asagaa wuxuu noqonaa ku dhahay bac camala loo fiiqaa, bac camal maasha allah. asaa iskaga fiiqdidna waa ka dareemaysaa skinkaaga inuu qurux noqday, lighting uu noqday. fadlan haddii ay ugu cusub tahay meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay ii taabo, gambaleelka kuusoo baxayana furo si aa ula socotid wax kasta aan soo geliyo. haddii aana la joogi jirteenna soo dhawaada walaalahayga. fadlan fiidiyogayga haddii aad ka heshiin like, wixii tale ah commenti. waa walaashiin Maryan Room Cooking and Beauty oo idin leh. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bye.